غيابتي لا غيابتي قبح هاي هاف من قبح وسوش غيابتي لا عقوع بوح معك وش ادري انت كنت انا ابتكت المايو الله بدك عمادي قد صايبو هيا صايبو هيا ورا صايبو هيا ورا والله هينا way socday ma kuuli beri hore qulqul mu socday halkii gubtay halkii halkii u tagtay bar meeshii halka soo laayay inuu bitigi malaga a kuuli wala salaamayniyo mu dhimat wa dhimat ma way ka boot way ba ma haysi la ilaaha illallah muhammadur rasuul miya hayaan sideen imse ku dhintay tan korigeed oo qaltay wallah assalamu alaykum salaam abu tayyib abi khair wa afiya هذا رجل صديقي كلب كبير كلب كبير gaarin soo saara hayay cidna kuma jirtee wallahi kan qabashu u baahan yahay sagaar gal maxaa istaan cadaadinno balgan riixayno horyaa ha gaariga dhagax u dhigtay dhagax u dhigayne ha ma caadi ahayn